maamulka gobolka Togdheer iyo masuuliyiinta degmada Burco ayaa xadhiga ka jaray hudheel cusub oo lagu magacdaray Ruweys, kaas oo si casri ah loo habeeyay isla markaasina ka kooban qaybaha hurdada kala duwan iyo cuntada. Mulkiilaha hotel Ruweys Maxamed Maxamuud Cabdullaahi oo ka hadlay goobta xadhiga jarka ayaa soo bandhigay adeegyo casri ah oo ku cusub hoteelada magaalada Burco. Furitaankii hudheelkan Ruweys Hotel ee aanu ka furay magaalada Burco, hudheelkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa hurdo, qaybna waa cafeteria iyo hadii kale cunto fudud, qaybna waxa weeyaan bakery. Marka waxaanu ugu talagalay inaanu ku soo kordhino dalka ama magaalada Burco khaasatan inaanu wax nidaam kale yahay aan hore loo hore saab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid xogayaa dawladda hoose ee degmada Burco iyo xogayaa gobolka Togdheer ayaa hambaliyay muwaadinka hirgeliyay hoteelkan cusub iyagoo sheegay in hoteelkan wax badan ka tarayo dhinaca adeegga bulshada iyo bilicda magaalada. Runtii hudheelkan Ruweys la yiraahdo wuxuu ku yaalaa goobaha xudunta magaalada Burco. Anigu Burco waa xalahay sheekhal beledkeedii, waxaan idiin sheegayaa wuxuu ku yaalaa maxadka ninkii reer Burco waa garanayaa. Maxadkii Burco ayaa dhabarkeenna ku yaala, waa halkan goobta kubadda ku ciyaari jirnay dhowr iyo toddobaatanaadkii anagu ciyaala. Wax weyn buu magaalada kusoo kordhiyey, bilix hadday tahay iyo cuntooyinka inoo sheegayo Burco wax lagu xaman jiray, waxa loo jiray hirgeel baa loogu tagaa iyo haddii meydankeeda leh wax lamid ah, waxa loo noqday herweelka ahayd war cuntadii herweelkana waa keenne. Furitaanka hudheelkan Ruweys waxaan leenahay dhulkiile waxaanu kugu soo dhoweynaynaa oo aanu macmiisheeda noqonaynaa oo aanu noqonaynaa dadka ka soo qayb gelaya mataqaana wax ka iibsanaya kuwa camiraya hudheelkan cusub ee Ruweys adigoo kusoo kordhiyay hambeegarkii iyo jisbeegarkii iyo biisadii iyo mataqaana waxoo dhan kusoo kordhiyay gobolada kalena waxaan u sheegaynaa inuu meel walba gaadho. Intaasi kadib waxaa munaasabad ballaaran oo furitaanka hoteelkan loo qabtay si faahfaahsan bulshada ugu soo bandhigay waxyaabaha hoteelkani bixinaya iyo fursadaha bulshada u siinayo. Maareeyaha guud ee hoteelkaasi dhammaan tiknoolojiga maanta la isticmaalo dhammaantood oo room walba qaybta labaad waxa weeye qayb cusub oo ayna bakery and pastry, waxa kale oo qaybta saddexaada kafeteriyadii iyo restuwartinka oo isku guda jira. Restuwarka wuxuu sameeyaa maxay qaybo cusub oo magaalada hore looga sameyn jiray magaalada Burco ay ka mid yihiin maxay shawaarimada, biisada, kabaabka, falaafilka iyo hambeegar casri oo sidaa makuwanani ayna u sameyn ka casrisan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen Salaadiin, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay, uqaal odayaal iyo waxgarad kale ayaa dhammaantood u duceeyay mulkiilaha hudheelkani iyagoo soo dhoweeyay adeegyada casriga ee hudheelkani soo kordhiyay. Kamid ahaayo waxaynu uga mahadnaqaynaa ninka inoo soo kordhiyay. Wax loo baahnaa oo ka dhinna caasimada gobolka Togdheer ayaa halka kan lagaga dhawaaqay. Inoo sharafa gidigeenba hudheelka kusoo biiray magaalada Burco Togdheer. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay kii laga liibaano ee uu khayrkiisu bato Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii aad iyo aad mahadda labaad ugu celinayaa mulkiilaha Maxamed Maxamuud, ilaahayna uu barakeynaya insha allah isaynu ka rajaynayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadceliyaa. Mahad Cali Boodir, TV-ga Burco.